aan ku sugannahay waa bishii toddobaad, bisha toddobaad 24-keedu waa maalintii xasuuqii ka dhacay Garbaciis. Xasuuqii ka dhacay Garbaciise 24-keedu ku beegan yahay xasuuqii arxandarrada lahaa ee dadka lagu cadaabay, ee ciyaalka lagu laayay, ee masaakiinta lagu laayay, curyaankana la dhaafiyay, ee maxaa la yidhaahdaa ilaahay baa amurtu nagade, duqaytida lagu dilay, ee amaatida la xasuuqay, ee hooyooyinka candhada laga gooyay, ee si arxandarro ah loo laayay maalinta. Weligeen ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa maalin aan la iloobi karin, waa maalin mugdi ah, waa maalin anaka haddaan nahay ummadda galbeedka City waa maalin weligeen aan la iloobi karin. In cidii geysatana cimrigeega intay ka dhimantahayna ma saamaxayn, wax kasta hadduu yimaado, isbedel kasta hadduu dhaco ma saamaxayn. Cidii xasuuqa Garbaciis, nin kastoo Soomaali ah oo madax dhiig la sito damiirkiisuna ma qaadanayn. Cidii garaca mooyaan aan Soomaali ka dhalin, cidda Soomaali ah ee Soomaali u dhalatay ay Soomaalinimada damqayso maba qaadanaysaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dad wada dhasha baanahay, dad walaalo a baan nahay, dad isku naxariista baan nahay, dad isgarab jooga baan nahay, candhaqaawan dadkeegaasay wax xasuuqdin, cimrigeega wax la iloobi karayna maa. Waxaan doonaynaa qorshaha koowaad xasuuqii dadkeegii meesha ka baxay in la maxayd in la xuso maalinta 24-ka bishan ku ay wax yar baaba ka hadhay in la xuso sanad kastana sida ay shaaca suuqeega loo xuso, in loo xuso waa lagama maarmaan in sidaa loo xuso. Waa xasuuq caalamkaba aan ka dhicin, intaasoo boqol oo qof ay ku dhimatay, oo ciyaal iyo caruur iyo dumar uuna ma rag bay laysay dacanfar ay raganimo ku faan, dumar iyo ciyaal bay laysay, iyo duqayti iyo waayeel saa u sii dhacay. Tu waala nama dhaafi, tu maxaa miir qabtana ma dhaafi, badla ana ma dhaafi. Waa maalin annaka noo mugdi ah u ah Soomaalina geeri culus iyo annaka noo tahay maalinta. Waa maalin aan weligeedba la iloobi karin. Waa maalin qof kasta oo dhiig leh, qof kasta oo dhiig leh ummadda Soomaaliyeeda, waa maalin uu xasuustiisa uu qalbigiisa ku xusi doono weyn. Caddaytu iyada waa lasoo barakiciyoonin, dad badan lagama xasuuqin, laakiin Garbaciise waa la xasuuqay, caalamkao dhanna saabuu gelgelay, allah u naxariistana madaxda Itoobiya kama odin. Maalin baan u dhigannay, maalin baana soo bixi doonto, waqtigeegu noo soo wareego, waqtigu annaka na siiyo, oon cid kastaba ka aargoosan doono inay soo baxdaan. Ummadda shacabka City baan sheegaya, ummadda shacabka City waa inaad dadkiina u soo gurmataan, waa inaad dib dambaan dhulkeega u xoraysanaynaa. Garbaciise iyo cadaytu way naga maqanyin, Garbaciise iyo cadaytu kolkan 24-ka bisha aan xusno kadib nin kastaba meeshu joogaa ka soo dhaqaaq, nin kastaba heel iyo hoo wuxuu laga Soomaaliduna heel iyo hoohna la soo garab joogsad, dib baan u soo xoraysanaynaa dhulkeegu. 12-14 kadib aanba 20 maayo kaasalalaayd arkaysid, kaasalalaayd eed komantiga ku caayaysid candhaqaawanin, waa kii meel ku saari lah. 12-13 kadib maayo ma fadhiisanayn. Waxaan yidhi sagaalka degmee galbeedka City, gobolka City baan la hadlayaa, nin kastaba haysa abaabulo, nin kastaba war Garbaciise sidaan u soo ceshanahay way jabta reerku, way jabto ku dhifo ka dhaqaaqdina way bilaabantay. Maxaa la yidhaahdaa way jabtay candhaqaawan, way jabtay. Inay jabtay candhaqaawan waxaad ku arkaysaa siday uwa qabo wada qaylinayso, marka waa hal mar unuu ku wada dhifana hal mar tay cundhufo ka soo kacdo ilamaamadana hal mar unuu lagu geeyay inay isku gurmanba.
waan nii sheegayaa waxba looma qarqarinayo waana nu diyaar galownina waxaa nii sheegayaa kii gargaar hayo gargaarkiisa ha soo diro oo maxaa dadka ha soo caawiyo cidduu ku soo dirgi weligiiba ku soo diri jiraa ku soo dirto kii dagaal garan ee dagaalkaas ku soo diyaray dhallinyartu ays abaabusho war waddankeena maynaga xoog weyntahay maynaga awood badantahay dowladda yare dabada ku haynaysana faraha ka qaaday waan ka adagnahay canfar waan ka adagnahay canfar waan ka adagnahay canfar ee dhulkeena maxaad ummadda soomaaliyeed dib aan u xoraysanno tolkay ciisona ummad maxaa la yidhahdaa aan isgarab joogsanno maxaa ha laysku soo abaabulo waa ka wadarkaysin dhallinta maxaa la yidhahdaa cundhufo siday u dadaalayaan siday dhulkooga cadowga ugu ceshanayaan waa adarkaysin meel dalooley ka soo gasho waa la waayay keella ay dhaafi kari weydo ayuu ku noqday hadda cid wax u dhamaysaana ma jirto naf way ka qabaan reer cundhufo adeygooga waan ku ammaanayaa reer cundhufo waani ammaanayaa waani jecellahay midnimadiina ilaahay ha nii adkeeyo dad fiican baa tihiin dad dhulkoogii xoraysta baa tihiin dadkoogii jecel baa tihiin dad soomaalinimadu damaqda baa tihiin dad soo dhanweynla baa tihiin dad la jecel yahay baa tihiin ilaahay bay amuurta u nagidi anagna waani jecelna waani garab joognaa halgankiinan halkaa kasii labajabaara dhaqanka quruxda badan ee sharafta la soo bandhigteen oo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo dhan way ku wada faraxday annagna waa nigu faraxnay haddaan ahay dhallintiina inaanni soo buuqanno oo ni imanno annakana way naga go'an tahay ilaahay bay amuurta u nagidahay wixii cadowana sidaad iskaga xajiseen iskaga xajiya intii xunna waad iska qabateen intii maxaa la yidhahdaa cadowana waad qabateen maanta cadowgu ta keliyaatu ka calaacalay waa ninka weeyaan inuu daldalool inuu daldalool yar inuu niga arkin midnimadiinana sawaad kaysta ilaahayna hani barakeeyo bader khayr qabana ilaahay ha nii liso waana nii soo ducaynayna waana ni jecelnahay inta kaleetanaga maqanna waan xoraysanaynaa waan xoraysanaynaa baasho haddeeta way jabtay way jabtay way jabtay way jabtay anaan idhi xabadaas baasho way jabtay kud baan ku noqonay bahashan ilan haddeeta magac male bahal weeyaane bahal meesha noo fadhidu ilaahay noo dhigay weeyaane bahaluu ilaahay meesha noo dhigo inaan oo sidoo qunqaanyada kolkay laba cisho dadka kusoo boodaysa weyaan xanjalaastiig layska kari lahay weyaan hadaf ma leh meel ay ku socoto ma jirto dadku waxaa kolku dhul baan xorayn leeyahay hadaf buu yeesha qorshu yeesha qorshaha ay ku imanayso maxaa la yidhahdaa ay ku igsanayso maxaa la yidhahdaa erar iyo afdamiya biki raganimada intaa lacegalkay ka keentay madaniya waxay soo dhaafi leedahay iyo maxaa la yidhahdaa dadkii reede ay abaartu aysa ayuuba soo dhaafilayeen halkan dan la helebay xagganna soo dhaafila cundhufay soo dhaafilad halkay ka iman erar iyo afdam iyo naftay ku imanaysa ayaa siinaya de si jamar maano misato caade maxaad inyaku bikeen afdaminizan wandhinati asfaligan raganimay u baahan tahay taas raganimay u baahan tahay annaku dhulkayga dib baan u xoraysanaynaa sacabkaati muu ka soo guy sacabkaati maka haddaan dib dambe haddaan u xoraysan weyn annako garbiciisa saa uga soo dhexlan haddaan ku tus weyn dibaa noo tirsan waanan isku fadhinaan haddeed weligaaba kolba taagi igu fadhi taagiyad ku fadhiysanaysa annagna waan barano waan ku fadhiysanaa iminka taagi ma jirto haddeeta wax lagu kala baxayo awalbaa dadka sixri jirto kolba reerarka duul dhiganayse ma jirto waa laysku yimiday waa laysku yimiday hamaanta ina dhulka alin dib dambe tuur ima dul fadhinaysa dadeed oo dhaxan kuguma daayso waa laysku fadhiyaa ina candhaqaawana waa laysku fadhiyaa waa laysku fadhiyaa dhulka inay waxba kaa aalin dhulka inay waxba kaa aalin haye dhulka inay waxba kaa aalin baan ku yidhi waa hanjabaadii ugu dambaysa beenaale inikaa beentii wax kastaba niniga barta inikaa qudhun kastaba niniga barta waxaan ii sheegayaa taa ka dhulkeega intaa lacaga deeta ma soo talaabada qaadin talaabo ka daran baan nagna qaadayna ma jirto wixii horeyta waa laga soo gudbay saax marki hore waan kala daadsanayn iminka laakiin sidaa baa noqonay day sidaa waa walle oo billi oo talaay sidaa baa noqonay dhammaan soomaaliya oo dhanna maanta wayna garab joogtaa inta aniga igu xidhina taageeraygay jecelna
waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiin waa inaad damiir yeelataan oo dhiiggu saa 100 wadataw ya annagu maanta waxaan u dhimanayna waa soomaalinimo waxba yaanan laysku dhahay waxba inay dad been ii sheegin dad dibadda joogi waxba inay niga odhan dad kale tima noqonays annagu waa soomaalinimo ta koowaad waxaan ku dhimanayna niyadiina ka dhaadhaxsha aqligiina ka dhaadhaxsha in annagu soomaalinimo ku dhimanayna cadowga maanta wuxuu nagu haystaana soomaali siduu intuu ilaahay demo odhan intuu ciisaan gacan sidaan u marin kolku ciisaasaa gacan u soo marin soomaalidaa kaleetana waan u socotabi buu yidhi bal arku ka keeni raganimada intaa lacagu dhulka ku xarayna halkuu ka keeni bal ilaahay baa nigu dhaarshay ummadda soomaaliyeed soomaalimatu loo booteeyo meel hayr la fadhfadhiista booteero waa aan dhul baan ka qaad war maraykan baa kari waayey soomaali ingiriis baa kari waayey faransiis baa kari waayey bilaacaadan oo dhan baa kari waayey soomaali waayada inteera kala daadsantan waxaada ka faa'iidaysatid leedahe ma jirta imikana waan midoon sidaabaa noqonay de mid labadaa farood ma may kala maarmi sidaabaan anakay soomaalina waa maya haddaan tallaabadan iminka soo qaadna haddaa qayladiina etoobiya o dhan hadday ka wareeri weydo dibaa noo tirsan markii horeyteen markii hore waxaan islahayn maxaa la idhahdaa etoobiyan etoobiyan baan wadanay etoobiyan baa nigu ixtiraan laakiin waad garan weyday xishood waad garan weyday diin way ku xajin weyday waxaa tahay waa lagu garan laaya meelaad ka socotid waa lagu garan laaya hadaf aad wadatid waa lagu garan laaya meel alla meelaad ku socotid baa lagu garan laaya baadil baa tahay baadilna ilaahay ma jeclo gardaraa tahay gardarada ilaahay ma jeclo waxaa tahay war waxaad sidatiin waxa alla wuxuu ilaahay necab yahay baad wadatiin ilaahayna ma jeclo muslin haddaad tihiin muslimnimaduna xakamaynayso joogsada baan ini dho waan ini kari waaye joogsada baan ini dho waan ini kari waaye etoobiyaan ilaahda shoo shir nigo dho waan ini kari waaye maxaa adduunkii oo dhan baan ii fadhiisto waan ini kari waaye ummaddii ummad kastaan ila hadasho waan ini kari waaye maxaa tihiinde ma dad baa tihin mise doofaar baa tihin ilan doofaarka unbaa bilaamala un iska socday wax alla waxaa dadkiini uu ku dhammaaday ilan oda cali uu dhammaaday wax alla waxaad ku dhammaateen wax alla waxaad ku dhammaateen waa la garan lahay laba qof oo midna uu joogo maraykan midna uu joogo beljiga odayga dabada miliilsanna maad aragtay ee surwaalka inuu sarow joogsiga aan karin ee fadhiga ku talina car isagoo sarow joogsada life ha soo gal intuu ii sarow joogsada ani life ha ii soo gal abarta curyaankee mijaa foolxune car aniga life ha ii soo gal isagoo fadhiyo beenta sicirka ka weyn been buu nigu guraayo toobadii buu niseejiyey wallaahi wallaahi wabilaahi baan ile maa toobadii buu niseejiyey aan dhaqaawanay laakiin ma qorshe iska samayso ayar dagaalkan iska daawo iska fadhiisa kuu dan maaha kuudan maa waad ku dhammaatay walaa kuwood soo kiraysatay walaa ku laguu soo kireeyey walaa kuwood soo iibsatay wuu ku dhammaaday meesha walaa adigii baa ku dhammaaday ayar ayar dhulkaaga ayar iska soco ayar nabadda iska qaado iska fadhi oo dhulkaygaana bilaa nabad iska kax haddii kaleeto gacan bir ah ayaa lagaaga shaqayn odayga dibadda joogaan sheegaya waxaa tahay ma jiraa adigu waxa midda qudhan kaa codsanay adoo sare u joogo adoo sare u joogo lifeka ii soo gal middaa qudhaatanka adoo wil sidaa ugu jiifo maayn adoo sare u joogo aniga ii soo jawaab adoo sare u joogo unbaan kaa rabaaba bas adoo sare u joogo lifeka ii soo gal ani salalaa baa la yidhahdaa ninkaad arkaysid baane soomaali oo dhan saa wada jecesha codkiisana saa loogu raaxaysto aan kuu faana welibi nin candaqaawano anu sidaada sidaa wil uma jiifso lifeka ma soo galo dadku intay sagaajiyaan tasakaa kilonos soo minaa garow afkaad doontidna waan kugula hadlayna waan kugu karbaashaynaa weliba hadduu sharcigii baa ku qaban waayo oo diintii baa ku qaban kolkaad laba koob oo khamra isku soo dhifato eed isku soo dhifato biirta ee laba kilo jaada maxaad oto oo kii bacda bugtaa la odhanaya bacda lagu tumay aad ku isku soo rido unbaad anaka lifeka noo soo jiqilsataa noo soo fadhiisataa waar ma jirto dadkiinina dabbaad saa ugu gurtay adigii waad halaagan tahay oo nin dhagar qaba aad tahay ilaahay ka baq muslin haddaad isku sheegaysid dadka beenta ka daa ilan been baa tahay beenta sicirka ka weyn tahay isku sheegaysid waa adi beenaalayo nacaska ee dhafoorka weyn waxaan idhi waan isalaamayaa ummadda maxaa la yidhaha soomaaliyeed meel kastaa joogtiin
سوقي أرحن دردها وريرك ريرك بلا محي هيد بلا بلا أنشحة وكجيستي قرب عيسى وما لنا اللي لو بكرين أفر لو تنك بيش أنا كجرن أما أنت سديد يتوانك وما لنا اللي لو بكرين وما لنا حسوس لي وقتي وقتي سين ولا جو دول كاجين ون حريصانينا وين نجاكو انت هاي ير الا وين المار انت العق الا كير انت العق وين نجاكو انت هاي ان دول كاجو حريصان ما انت هنجبات بانو درا يا ريركا وين نجاكو انت هاي وين نجاكو انت هاي وين نجاكو انت صعب الله يسكو عني ليس ما ديني ولا يس جافي فريكا ما قد نوري ولا يس جافي دنا كيلو وعلى كيد قشط وانا اسكو فدنا وبالله توفيق نونا سو دعيه هيلي هاي محايد قرب كين قرب كهذا جوكس ده وحلا وحاي ترى دنا ديار بنونا عند قاول وأنا نسلامي ومد الصومالي الملك استوى جوكتان وبالله توفيق بان لي هاي السلام عليكم صومالي قبض وأنا جعل هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بان لي سلام عليك ليه